Asalaamu calaykum walaalayaal soo dhawaada walaashiina daano meel kastoo dunida aad kaga nooshihiin walaalahayga qaaliga aad baan idin salaamaya caawa waxaan rabaa inaan idinla sheergalayo malawax Soomaali haddaan nahay malawaxa aadaan u jecelnahay sida nooca aan u suubsanaa rabaa inaan idinla socodsiiyo insha Allah waxaan ka bilaabayaa aan idin tusinaya aan rabaa inaan ka suubiyo 2 qaado plain yogurtkaan isticmaalaa waxba kuma jiro fruit iyo waxba ma laha waa plain waxaan kaloo ku darsanayaa 1 qaado oo buuxdo oo cream cheese waxaan kaloo ku darsanayaa caanahan coffee mate waa caanaha kafeega lagu darsado oo iyadana 2 qaado ah waa caano budo ah hadaa laakiin caano niido haysatid oo ku darsan kartaa any caano budo ah waxaan kaloo ku darsanayaa sokorta waatana 2 qaado ku darsanaa hadaa doonto waa iska dhaafi kartaa gadaal oo ku darsan aan labadaba waa ugu darsanaa markii waxaan rabaa inaan hilib yar oo kalaan aan ku cunno insha Allah 2 qaado cusbo kis yar haddaan doonto cusbada waa iska dhaafi kartaa laakiin aniga waan ku darsanaa kuley waxaan ku darsanaynaa 2 koob oo bur ah waa burka cad qamiirisi iyo waxba ma laha waxaan kaloo ku darsanaynaa 3 xabo ukun ukunta daarabta waa ka badsan kartaa adiga leeyahay daarabtan ukun aan qasan kartaa laakiin ukuntu ku macaan yahay inaysa 1 koob oo caano ku darsanaynaa hadduu gadaal nagaga yaraadana waan ku sii saacadsan doonaa insha Allah that's it intaasaan ka suubinayaa ila socda marka sida aan iskugu dardarsanayno insha Allah koow waxaan ka bilaabayaa ukunti waxaan ku darsanaynaa kala cream cheese ka 1 qaado cream cheese ka banaanka ina u soo bixisid wax yar xaqoo kala soft iyo ku noqonaya waxaan kaloo ku darsanaynaa 2 qaado yogurtka sokorta hadda ku daraaya cusbadii aan dana ku shubanaynaa 1 koob oo caano ku shubaa haddana haddana wax yaraan qasanaynaa hadda waxaan ku darsanaynaa caanihii oo budada ah burkiya ugu dambeeyo waa kan saasaan u qasay insha Allah markaan dubaynan waa isku soo noqonaynaa hadduu ilaahay yiraahdo hadda waa la gidinaa soo u gaduudanaa waa ujeedaan maasha Allah wax yaroo saliid ama batar waxaa jeceshaan korka ugu shubo wax yar waa lagu gidinayaa insha Allah aan gidina waa kana hadda wax yar noo soo gidinaa ama sokorka cunta ama subaarka cunta adiga la laga maanta qaarna waxay ku cunayaan suqaarka qaarna sokora lagu cunaya maasha Allah ilmaha waa kula korinaya dadka waaweyn ay badsanin weekii hal mar ka caruurta waa siin kartaa waqti kasta maasha Allah malawaxeena waa lagu sinaa soo u go'ay insha Allah maasha Allah hadda waxaa idin tusaa sida uu go'ay jilaaciisa balka hor sokor iyo saliid aan marsanay qaarka oo suqaarka ku cunayna hadda idin tusnaa insha Allah alaabtu iska kulushahay hal mar in la istusnaa fiican dubida qof kasta dubida wuu yaqaanaa qasida muhiim ah maasha Allah finalkii iskugu imaanay waa kana suqaaraan geeska ka saaray wixii kana waa kana saan ku soo duubista sida loo duubo sida uu go'ay hadda idin tusaa arag jilaaciisa waa qafiif saasaan u soo gooyay jilaaciisa u jeedin dhadhamiska waa xageygii tamisaabkana waa xagiina hala share gareeyo videoga walaalahaygiyo insha Allah subscribe iyo suubiya jazakallahu khairan barakallahu fiikum insha Allah اسمقل دمبه وحي سنة قشوا